halkani waa deegaanka Higlaale oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maanta ay gaaray wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug, gudoomiyaha Dhuusamareeb xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, iyadoona halkaasi ay ku soo dhaweeyeen dadka deegaanka. Ujeedada socdaalka ay ku gaareen deegaanka ayaa ah sidii ay ugu gurgeli lahaayeen xaaladaha ka jira deegaanka, oo dadka deegaanka ay sheegeen ayaa aad ugu liitaan adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Waxaana madaxda ayaa ka codsadeen in baahida deegaanka Higlaale ay wax ka qabtaan. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo hadlaya ayaa cod dheer ku dalbaday in deegaanka Higlaale lagu qodo ceelmatoor maadaama biyaha looga keeno magaalada Dhuusamareeb. Kusoo dhawaada deegaan baahiyo badan ay ka jiraan ee maanta aad u soo kuur gashan inaad xaaladooda la socotaan. Kusoo dhawaada meel la idinka taageersan yahay, la idinkana jecel yahay. Kusoo dhawaada dad idinku faraxsan inaad u timaadaan, aad soo booqataan. Insha allahu rajaynayaana wax badan inaad ka gaartaan deegaamadooda. Hadday biyaha tahay ha ugu daraato biyo, waxay u aqsoobeen oy u baraadeen oy u dhib qabaan waa biyo. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda midda sare iyo midda hoose intaba, wasiirada, ku-xigeenada, xildhibaanada, gudoomiyaha kulli, waxaan ka codsanaynaa qof walba meel bay gaari karaysaa inay u gaarto meeshay gaari karayso, Higlaale dagaalageed inay u gaarto ayaan ka codsanaynaa maanta usoo jeedinay. Waxaan ragaadinaya oo dib u dhigayaan biyaha waaye, waxaan isleenaa haddaan biyaha haysano mar horaa la ciil bixi lahay, wax naqlaamsan lahay. Waxaa ku socod jirta hadda koorbooyaad 150-180 gaadiidka ilaa soo badada, waxaan isleeyaa 50-60 meelaas ku imaataan isleeyaa, weli allah qaraarkii sidii u taagan yahay. Runtii wasiirada wasiirro qaaliya waaye, tiimka falagle deegaankana kormeerka iyo biyaha inta ay hamayaan way hamayaan, laakiin gadaashooda curyaan ka jiray hadda ka hor. Waxaan isleenahay hadda wixii ka dambeeya waa loo qoraa meeshay tagaan iyo meeshii looga mahdo dibii laga waayay. Wixii ay ayagu gaari waayeenna waa waxa ay maanta walaalaha iyo madaxda meesha timid ugu yeerteen. Waxyaabaha ka dhiman oo ugu muhiimsan, ugu horeeya, oo nolosha aadanahana aasaaska u ah waxaa ka mid a biyaha. Deegaanka biyaha laga cabayo magaaladii hadda aan kasoo tagnay oo Dhuusamareebeeda laga doontaa, wadadu waad aragteen waa bacaad, waa dhagax, waa socodkeedu aad u dhib badan yahay. Halkaas ayaa gaari iyo nimba wuxuu heli kara, dameer nimba wuxuu heli kara uga soo qaataa biyaha deegaankaas. Marka waxaa ka jirta baahi ballaaran oo xagga biyaha ah. Sidoo kale waxaa ka jirta baahi kaloo iska bini-aadan, oo bini-aadanku in maaragtay dadka deegaanku waa deegaan duruufo abaara iyo soo maray, inkastoo sanadyadan hadda ay dhulku fiicnaay. Ugu qabto aad ku jiifsateen caasimadde waa difaac iniyo waxaan leeyahay aad waxa loogu qabto ayaan laga jiifanay degmooyinka. Way ismuutiyeen, waxbay qabsadeen, annaguna waan ku hurdnaa. Anigu shaqsiyantayda wixii wax ku qabanaya, anigu ganacsatada, weliba danta yartaa oo aad u buuraynba ka mid ah, laakiin koobaad qofta wax ka mudaysan ka mid ah. Soo jirta habeenki waa guurda. Ma aanan seexdeen haddaan tuulooyinku xagga iga xigin. Run aan isku sheegno, inta la dhihi lahaa wasiir falagle iyo wasiir afweyne iyo hadda cibaado iyo ninka la yiraa geed qorow iyo dadka xilka loo magacaabo, waxaan dhihi lahaa si fiican matoorada haddeer ha u hayteen, hana noo mudeen, aan dhihi lahaa matooro hormarka ujeesta ha ujeesanina wax kaleetoo isku qabqabsataan oo hoos hoose weligeen ha ujeedinina. Waxaad u horumartaan inaad horumar gaartaan oo magaalada deegaanka aad joogtaan meel kastaba deegaanku haddii meesha horumar leedahay wax kastaba waa u imaanaya. Hadda waxaad aragtaan maanta in wafiyuddu idiin timid halkan inku yimaadeen, madaxdii dowladda Galmudug u sarreysay inay halkan inku yimaadeen waayo sababtu tahay waxay u yimaadeen waa inay warbixinay ka gudbiyaan. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Axmed Ashire Falag iyo gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelmatoor iyo xarunta degmada, iyagoona sheegay in dadka deegaanka Higlaale cabashadooda madaxda Galmudug ay wax ka qaban doonto. Runtii waxaa farxad weyn oo ah oo muhiimadeeda leh inaan deegaankan Higlaale maanta ka dhagax dhigno xarun ballaaran oo loogu shaqayn doono deegaanka haddii Ilaahay yiraahdo, taasoo ay iska kaashanayaan maamulka degmada iyo dadweynaha meeshaan degan dhismaheeda. Sidoo kale waxaan halkan ka dhagax dhignay ceel biyood insha allahu la qodi doono, kaasoo laga sugayo wasaaradda macdanta iyo biyaha oo wasiiradeena la joogaan inay deegaanka u qodaan. Waxaan maanta sidoo kale xarig ka jarnay
iskool deegaanka ay hore u dhisteen iyadoo cid ku caawinaysa ay sii jirin ilaahay maahane oo iska kaashadeen deegaanka dadka degan iyo jaaliyadaha dad ka soo taageeray oo deegaankan runtii aad iyo aad u gacan qabtay waa uga mahadcelinaynaa dad diyaar ah oo kaalmoba dad wax qabsaday oo in la ogaadoba dad wax taray oo in la muujiyoba niyadda midda ugu wanaagsani waxaa laga yaabaa in dadka qaarkiis weydiiyeen ceel baa la dhagax dhigay marka badanaaba ceesha waxaa la yidhaahdaa waa qodaynaa laakiin waa dhagax dhigna waxay asal u tahay barruhusinkii baan dhulka dhiganayna lugtaa ka xiranna wasaaradda lugtay ka xiran tahay xarigga wasaaradda lugta looga xiray lahaa wy maantay magaalada tan sida guddoomiyaha maayirka caasimadda uu sheegay waxaa laga furay qayb isbitaal waxaa laga furay qayb iskuul waxaa laga furay waxaa la dhagax dhigay qayb degmo waxaa la dhagax dhigay ceel waxaa muuqata in dadkooda reer magaalka ah ee amagu haystaay inta tabartooda ay dadaaleen